noocyada kala duwan ee cudurka kansarka ayaa waxa uu ka mid yahay cudurada halista ah ee ku soo badanaya dhulka Soomaalida. Kororka cudurka kansarka ee dalkeena ayaa dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadku waxay sabab u dhigeen fahamka ay bulshadu ku haysato xanuunka kansarka oo hooseeya, sida uu sharaxay Dr. Cabdiraxmaan Abshir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Boosaaso. Waddanka Soomaalida meesha degta fara kulba ku haya xanuunka kansarku guud ahaan waxaa jira sababo loo xiriiriyo kansarka inay keenaan oo ay ka mid tahay sida mataqaana sigaarka oo kale, qofku aan jimicsan, cuntooyinka aan ahayn kuwa la kontrol iska cuno iyo weliba badan u badan cuntooyinka fortifiedka la yiraahdo ama cuntooyinkan macalabaadka la qasacdiyo badan. Waxaa jira runtii inuu noqon karo sometimes family history oo reeroo kale kala dhexli karaan oo kale. Marka waxyaabaha badan laga yimaado innaga si gaara Soomaalida ma jiro research ama warbixino gaar oo laga sameeyey Soomaaliya, laakiin waxaa jirta hal warbixin oo laga sameeyey isbitaalka Rajab Mardagaan Xamar ku yaalla. Ilaado 5 kun oo bukaan ay ku wareysteen oo xanuun kansarka mataqaana baartaan ugu sameeyeen waxay ku sheegeen warbixintaas in xanuunka kansarka ku badan yahay waxa la yaqaan esophagealka ama dhuunta. Sababta saxdaan ilaa hadda Soomaalida waxaa la aaminsan in la xirito cuntada, la xirito waxa la yaqaan noloshooda mataqaana qofku lifestyle qofku u nool yahay. Cuntooyinka qaar iyo balwadda ayaa sababi kara noocyada kala duwan ee kansarka oo haatan ku soo badanaya deegaanada Soomaalida, sida uu mar kale noo sharaxayo Dr. Cabdiraxmaan Abshir. Nolosha balwadda iyo sigaarka iyo mataqaana farax badan la cabayo ayaa la aaminsan yahay la xiran yahay waxyaalaha ku keenaya Soomaalida. Laakiin ma jiro exactly wax 1, 2, 3 la oran karo oo wax gaar u ah Soomaalida ma jiro. Weli baartankaas waxa weeye si xoogga looma samayn. Waxaan rajaynayaa waxa la yimid madaxda Soomaalida inay helaan baartaanno runtii sax ah oo research sax ah oo sheegaya baahida ama xanuunka uu leeyahay kansar ku leeyahay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waddankeena waxaa timaada cuntada timaada. Cuntada badanaa banaanka laga keenaa. Waddankeena quality control xooggan ma jiro xagga cuntada ah. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah leeyahay waa tayada cuntada aan la kontrolin. Qofku waxa weeye qofki raba wuxuu cunto raba keeni karaa. Cuntada waxa weeye jeekin badan oo xooggan oo mataqaana strong ah oo la isku halleyn karo Soomaaliya ma marto. Marka quality control-ka cuntada ayaa runtii qayb weyn ah oo arrinta loo eeynaya. Waxaa kale oo qayb ka ah nolosha Soomaalida si u nool yihiin oo ah mataqaana nolol yani dadka dhawaanta dambe ay sigaarkii iyo waxyaala noocaas oo kale ay kusoo badanayaan iyo nolosha bilaa jimicsiga runtii. Oo qofku waxa uu joogo iska noqonayo qof mataqaana oo aad u buuranayo in qofku jimicsigii hawlihii uu ilaawi doono. Marka waxyaalahaasaas leeyahay runtii waa macquul. Welina xog sax oo rasmiya lagama hayo Soomaali sahan u sheegay la dhici karta. Weliba ku dhaca waxa la beer ku dhaco kale feeral ka taas BEC ba sabab qofku inuu talaal iyo wax noocaas ka qaadan karo kansarka iyo wax ka mid talaal ka qaadan karo fayras kana wax ka mid waxa la wurti karo wax la kansarka inuu faafo oo dad badan gaaro. Hadii la soo laabto Soomaaliya runtii waxa ugu weyn waxa uu mise waxa weeyo in la hubiyo tayada cuntada soo gelisa waddanka waa qayb weyn ka tahay arinta dhakhaatiirta deegaanka runtii waa run bulshada in laga wacyigeliyo kansarka halistiisa. Hadda saar rajayn 10 sano ugu dambeysay fikirka laga aaminsanaa kansarku hadda uu isbedelay. Berigooda dadku waxay ka aaminsanayeen xanuunka inuu yahay mataqaana xanuun aan ku dhicin Soomaalida ku dhicin oo kale. Laakiin hadda maadaama dadkii aad ugu dhimanayaan kansar uu dilayo kansar ku leenayo hadda waxa maadaama bulshada wacyigeedii in kansarku inuu yahay xanuun jira la aaminayo inuu dilay yahay la aaminsan. Laakiin wacyigelinta bulshada dhexdeeda inaad u hooseyso. Marka runtii saa sheegtay in wacyigelin xoogan loo sameeyo in maalinta kansarka mataqaana adduunka oo 4 Febraayo in runtii bulshada loo yeero. Cudurka kansarku waxa uu halis gelin karaa jiritaanka naftaada. Haddaba maxaa la gudboon bulshadu inay sameeyaan si ay uga hortagaan khatarta noocyada kala duwan ee kansarka? Tahay bulshada Soomaaliyeed si guud inay wacyigelintaas la xoojiyo oo bulshada dhexdeeda wacyi kor loo qaado. In bulshadu marka xanuunkaas la ogaado inuu ka mid yahay xanuunada ugu badan dhimashada ku keena Soomaalida. Waxaan kaloo u dirinaa fariin dadka xanuunka la nool ee kansarka qaba badanaa inay mataqaana markuu xanuunku bilow yahay ay xarun caafimaad yimaadaan. Oncology center ama xarun lagula tacaamulo kansarka ma jiro, laakiin bilow yaraan inay imaan karaan xarumaha kale ee caafimaadka si markuu xanuunku bilow yahay uusan faafitaanka badan samayn. Loo kontrolo oo loo maamuli karo loo kontrolo. Haddii xanuunku markaa faafo oo jirka meelo badan gaaro marka fursadii in la iska ilaaliyo xanuunku adkaanaysa lamana yareyn karo.
dadkeena Soomaalida waxa mudan wax ay wada caafimaad ku hawsayaan habka loo soo raasada caafimaadka Soomaalida wax mudan inuu ka qalwaan yahay saar qofka lagu keenay dhaqtarka lagu keenay qof ee laga soo qoostay shifadii oo kale laga soo qoostay dabkii laga soo qoostay wax ka soo sanaa Soomaaliya tinna qofkii ku jira stage ku dambeeyay ku jira oo kansarka oo almost faafayba ayaa goobta la keenay caafimaadka marka dhaqtarku wuxuu qaban karayo fursad weynaysa marka uu qof kala nool waxa muhiim ah uu inkastoo ku rajada xanuunka laga soo bogsanay waxa ku xiran tahay nooca xanuunka meesha marayo iyo soo faafay ku xiran tahay marka in daweyn kii metelo dilo soo qoray daweyn kii metelo uu qaato markastana waxa aad saafan jeegaray moogtaan macmil in akoonka Safin Account oo ka mid ah akoomada Salaam Bank ay adigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta 4 gees Safin Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bangiga Salaam